gudoomiyaha golaha shacabka ayaa digniin adag ah u diray xildhibaanada aan soo xaadirin fadhiyada golaha shacabka. Gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya Sheikh Aadan Maxamed Nuur Madobe oo maanta shir gudoominayay kulanka golaha shacabka ayaa si adag uga hadlay xildhibaanada aan soo xaadirin fadhiga golaha. Gudoomiye Aadan Madobe ayaa sheegay in fadhi walba ee golaha shacabka ah aysan soo xaadirin tiro gaaraysa 130 xildhibaan, isla markaana taasi aysan ahayn mid la aqbali karo in xildhibaanada ay bila fasax iska maqnaadaan. Xildhibaanada golaha shacabka waxaan guud ahaan nahay 275 xildhibaan, fadhiyada waxaa imaada 145 mudane, halka ay maqan yihiin 130 xildhibaan oo kale oo aan wax cudurdaar ah ama wax fasax ah intooda badan laga haynin. Xildhibaano badan ayaa inta noo yimaada na dhaha, gudoomiye maxay u maqan yihiin xildhibaanadaasi? Waa sax hadalkaas, balse waxa ay ahayd in annaga aan dhahno oo aan la xisaabtanno, ayuu yiri gudoomiye Sheikh Aadan Madobe. Sheikh Aadan Madobe ayaa sidoo kale sheegay in la dhaqan geliyo xeer hoosaadka golaha shacabka si loo ciqaabo xildhibaanada caadeysay in aysan imaanin fadhiyada golaha, isagoo xusay in xeer hoosaadka uu dhigayo in xildhibaankii maqnaada fadhiyada golaha fasax la'aan muddo 2 sano ah in uu weynayo xilka xildhibaannimo. Hadalkan ka soo yaray gudoomiyaha golaha shacabka ayaa imanaya iyadoo marar badan kulamada golaha shacabka ay u baaqdeen koorum la'aan maadaama aysan inta badan aysan soo xaadirin xildhibaanada golaha shacabka.